warsaxaafada ka soo baxay dalada ururada bulshada rayidka ee Soomaaliland isla markaasina soo gaaray xafiiska warqabadka goobtoog uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu dhignaa sidan dalada guud ee ururada bulshada rayidka ee Soomaaliland Sonsof waxa ay walaac ka muujinaysaa burburka wadahadaladii u dhaxeeyay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliland Sonsof waxa ay ku baaqaysaa in dhinacyada dib ugu laabtaan baa lagu yiri miiska wadahadalada isla markaana la sameeyo tanaasulaadka lagama maarmaanka oo ah in la gaadho heshiis siyaasadeed. Sonsof waxay xusuusinaysaa baa lagu yiri madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi inuu dalku ku jiro xaalad dhaqaale oo adag isla markaana sida lagu sheegay baaqi madaxweynuhu u diray hay'adaha qaramada midoobay ururada caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah iyo qaybo badan oo Soomaaliland ah ay ka jirto biyo iyo baad yaraan. Warwarka laga qaba baa lagu yiri khatar ay abaartu geysan karto. Waxa siyaadkeeyay xog kulamaaneed qeyladhaanta uu madaxweynuhu u diray oo sheegaysay in qiimeynta ay sameysay hay'adda u diyaargarowga abaaraha iyo kaydka raashinka qaranka ee NADFOR lagu ogaaday in 166 dadkii la qiimeeyey ay ku sugan yihiin xaalad cunto yaraan ah. Dalada Sonsof lagu yiri waxa ay ka walaacsan tahay in muranka siyaasadeed ee sii jiitamaya uu indhaha ka jeediyey isla markaana uu hoos u dhigay mudnaantii la siin lahaa mushaakilaadka dhaqaale iyo bulsho ee dalka ka jira iyo khatarta ka iman karta abaaraha dalka ku soo wajahan. Sidaa awgeed Sonsof waxa ay ugu baaqaysaa baa lagu yiri madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi inuu dalka ku hoggaamiyo sidii loo soo afjari lahaa muranka siyaasadeed loona tacaali lahaa mushaakilaadka dhaqaale iyo bulsho ee dalku ku jiro isla markaana loo xaqiijin lahaa in doorashooyinku waqtigooda ku qabsoomaan. Ugu dambeyntii dalada ururada aan dawliga ahayn ee Sonsof waxa ay ugu baaqaysaa muwaadiniinta reer Soomaaliland inay ilaashadaan midnimadooda iyo wadajirkooda. Warsaxaafadeedkani ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli muddooyinkii u dambeeyay wadahadallo u socday xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliland isla markaasina maanta ay sheegeen inuu fashilmay mucaaradka iyo xukuumadda oo dhaliilay isu jeediyey. Cabdirus Maxamed Caynaan, goobtoog magaalada Hargeysa. Bimaalow Center, moolka Bimaalow. Bari dhaweyd anoo baabuur saaran, waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Bimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa? Haa, moolka Bimaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay. Ma xarunta ganacsiga ee Bimaalow? Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Bimaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooca. Barta aad ka helayso qiimuhuna boqono goys maaha. Tayadu waa mid la huba boqolkiiba boqol bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto. Ha ahaato elektroonik baakadaysan wax kastoo suuq looga baahdo. Bakeeriba ha u yaraato waa barta aad ka helayso. Bimaalow Center. Moolka Bimaalow waxa uu ka kooban yahay tukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan. Qalabka elektroniga sida qasaaladaha, frinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo. Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make-up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh. Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyay oo quruxdaada soo saaraya. Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka. Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Bimaalow Mall adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad. Waqti badanna uusan ka lumin, qiimuhuna waa mid aan ku eriyeen. Bimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Bimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakeysan ee Macalin Bimaalow.